ramadaanku ma aha mid gaajo iyo oon kaliya balse jirka bani aadamku waxa uu u leeyahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin ma aha ciqaab ee waa caafimaad yani ramadaanku maskaxdu waa active way soo jeedaa yani inactive ma aha waqti walba message ay aaday message gaajada message keda aaday maskaxdu way soo jeedaa sadan aad xifdisku iyo xusuustu waa bilay daaim tahay xataa lagama yaabo galaas biyo xataa inaad ku siiso ah hilmaam lagama yaabo soonku waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu waaweyn tiirarka diinta islaamka muslimiintu waxa ay soonku bilaabaan aadaanka salaada subax ka hor ilaa afurka salaada maqrib laga gaaro ummaddu oo dhan khubaro cilmiyeed ay ahaan lahaayeen runtii waxaa xaqiiqa inay dhihi lahaayeen maalin walba soon ha inoo ahaato waayo jidka caafimaadku weliba dhaqaatiirtu qaarkood waxa ay sheegeen in soonku unugyada junkii in zaa'id waqtiyo badan ay noolaadaan sababay u naqataa yacni annaguna aan dhahno emirigu uu barakeeyaa saa daraadeedu jidku ayuu dhisaayaa qofka inta ugu badan in maanta kimikaal la maqsado muuqaalkii wejigii fysical wixii dhan ramadaanka ka kaafin lahaa laakiin ummaddii wax badan ma ay fahamsan oo wax badan ma ay ogaan soonka cibaada ahaan iyo fadligii suba iyo dhowaanshaha eebbe kadib waxa uu jidku bani aadamku u leeyahay faa'iidooyin badan oo xagga caafimaadka ah uu sooman yahay waqti ilaa waqti muddo cayiman yacni laga bilaabo suxuuqta ilaa afunka maadaama uu gaajaysan yahay jidkiisii waxa ku jira oo dhan hadday naqatay brotiinkii hadday naqatay fatiskii waxay galeen kimikaal reaction dhammaan wixii saliida oo dhan jidku uu gubayaa kimikaal reactionkaasina jidku wuxuu yahay mid caafimaad u ah oo muhiim waa in laga gubo saliidda laga kalyanay qofku ilaa uu ka gaajoonayo raashin yuusan cunin waayo raashinka markuu qofku cuno haddana mid kale inuu ka dabageeyo mid kale uu ka dabageeyo wax caafimaada ku jiraa ma jirto soonku maaha ciqaab ee waa caafimaad tartiib uu cilmigu u ogaanayay maalinba maalinta ka dambayso yacni waxyaabo badanaa la daahfuraa si kale markaan u dhahno soonku waxa uu ka hortagaa cudurro weliba cilmigu uusan weli daaha ka qaadin waxa ay yihiin amaba wax sababa example waxaa ka mid ah cudurkan alzheimer loo yaqaana alzheimer waa cudur fakshanka maskaxda ama markaad maqashaan faa'iidooyinkan aad baad ula dhici doontaan balse inta aana muuqaalka u gudigelin ka hor haddii aad danaynayso muuqaalada noocan oo kale ah in lasoo badiyo fadlan subscribe iyo like nagu caawi muuqaalkan waxaa la socda halxinaalo halxinaalaha waxaad isku daydaa inaad ka jawaabtid jawaabta waxaad ku soo dari kartaa hoos commentiga kunayab soonku kiilada xaddhaafka ee jirka ayuu yanayaa sidaasi darteeda maanta isboonyahanada intooda badan cuntooyinka waa kuwo ka dheeraada waxay maalintoodu ku dhaaftaa iyaga oo wax badan raashinka ka mid ah ka soomaan soonku waxa uu kiilada u dhimaa si caafimaad ah oo isku dheelitiran waxa uu dhimaa kiilada jirka ee xaddhaafka ah dadka inta ugu badan isku kiile ma aha isku hilib ma aha dadka kiiladoodu xaddhaafku ay tahay oo aanay socon karin inta ugu badan metabolismkooduna waa dad tartiib ugu socda yacni digestive systemkoodu inta ugu badan waa dad probleemka qaba saa daraaddeed soonku wuxuu u yahay muhiim intay isticmaali lahaayeen kimikaal amaba daawo isticmaali lahaayeen ama ha socdaan iyagoo yacni ku adag runtii qofka markuu wax qaad qaado culayska wadnihiisuna zaa'id buu naqdaa oo wadnahana zaa'id bay u ziyaadaan aad buuna u daalaa qofkii waxaa ka qeyr badan oo ka wanaagsan oo caafimaad ahaana loo ammaanay ramadaanku wuxuu u yahay taha cagsigeedu mid caafimaad uu ku jiro dadka kiiladooda xaddhaafka ay tahay oo aanan socon karin inta ugu badan yacni waxay isku dayaan inay sport sameeyaan si kiiladooda ay u yanayaan waxay isticmaalaan daaweyn ugu dambeyn haddii kiiladooda ay sii ziyaadaysana yacni in hormonal systemkoodii ayaa yacni problem uu ka jiraa saa daraaddeedu diktoomku ama siyaabo kala duwan inkastoo loo isticmaalo ugu dambeyn waxay naqan doontaa xaalad khatara in caloosha yacni qaliin loogu sameeyo qofkii calooshaa qaliin loogu sameeya yacni heerkaas intuu gaar lahaa ramadaanku wuxuu u yahay taha cagsigeedu mid caafimaad uu ku jiro waayo qofkan kiiladiisu zaa'id ay tahay faatiska jirkiisu ku jiro wax guba amaba wax reaction la galaaleelaya saa daraaddeedu ramadaanku qofka markuu sooman yahay waqti ilaa waqti muddo cayiman yacni laga bilaabo suxuuqta ilaa afunka maadaama uu gaajaysan yahay jidkiisii waxa ku jira oo dhan hadday naqatay brotiinkii hadday naqatay fatiskii waxay galeen kimikaal reaction dhammaan wixii saliida oo dhan jirka uu gubayaa kimikaal reactionkaasina jirka wuxuu yahay mid caafimaad u ah oo muhiim waa in laga gubo saliidda laga kalyanay yacni saliiddanina kimikaal reactionkay galayso aaday muhiim ugu tahay runtii qofkii markuu afka raashinka soo gasto raashinkii waxa uu afka soo daynaya enzim la dhaho amylas buu soo daynaa enzimkaasi automatic yacni tubada oo raashin cunista ayuu hoos ugu degayaa waxa uu u gudbayaa calooshii calooshiina waxaa ku sugaya markaasi kimikaal reaction culus kimikaalkaasaa raashinkii qofkii uu ku suxuugtay waa lagu gubayaa marka la gubana waxay ka gudbayaan yacni wareegii digestive systemkee u gudbayaan kolley uma baahna inaan qaybtaas sharxadda ka horna muuqaalaa ka sharxay hoos waa u degi kartaa waa arki doontaa isaga kooban
qofka marka digestive systemkaasi uu u gudbo waxyaabihii small intestine marka uu maraayo xiidmaha yaryar, waxyaabihii borotiinka ahaa, gulukooska ahaa ee muhiimku u ahaa jirkii ayaa lagala dhexbaxaa raashinkuu qofku cunay. Saa daraaddeed oo levelka gulukooska ee jirka waa maalintii oo dhan qofkii wuu isticmaalayaa, gulukooskuu isticmaalayaa, gulukooska markuu ka dhammaado fatiskii jirkii ku jira ayaa iyadana la gubayaa, unugyada murqahana gulukojenada ku keydsan ayaa iyagana waxaa loo bedelayaa gulukoos. Saa daraaddeed oo jirku muhiim u yahay markaas qofku markuu gaajoodo maskaxdu farin u diraya, maskaxdu farin u diraya, waa gaajooday, yacni wuu gaajooday, wuu gaajooday darteed maskaxdu markaasi active waaye. Waxaa la isticmaalayaa waxyaabihii jirka lagu keydiyo dhammaa la isticmaalayaa. Jirku marka uga horeysa carbonhydrate buu isticmaalayaa, carbonhydrate waxaa loo bedelayaa glycogena loo bedelayaa, yacni biochemistinka reaction dhacayo uma baahna hadda qaybtaas inaan guda galno. Faa'iidadii xikmaddii mawduuca dhammaa naga dhumaayo biochemistiga hoosta inaan u galno ma fiicno. Marka ugu horeysa jirku wuxuu isticmaalayaa carbonhydrate, uu isticmaalayaa carbonki uu qaadanayaa wixii lagu keydiyo dhan. Carbonka markuu dhammaado jirku intaa keliya kuma koobno, wuxuu u gudbayaa markaasi saliiddii fatiski ayuu u gudbayaa, saliiddii ayaa la kala jibinayaa, saliiddii ayaa la kala jibinayaa, glycogena loo bedelayaa, glucosea loo bedelayaa, yacni weeye kala duwan, qaabab kala duwanaa loo baraa. Ugu dambeynna brotiin buu jirki isticmaalayaa, brotiinadii yacni beerka iyo dheefshiidku waa bil markaa ay nasanayaanoo wixii ku keydsanaa un bannaanka loo soo saarno jirku isticmaalo. Habeenkii marka la gaarana qofkii raashin nadiif ah buu qaadanayaa, markuu qaatay jirkiisi oo dhan wuxuu naqanayaa mid balance oo isku dheelitiran, abdeetna wuu sameynayaa waxyaabihii wasaqda ahaana otomaatig yacni jirka waa laga saarayaa markaas. Soonku waxa uu sababaa in dheefshiidku u degdego, habdhiska dheefshiidku jirkuna waa uu nastaa muddada uu qofku uu sooman yahay, waxa uuna soo saaraa nasiinadaasi gudaheedii kalluun caafimaadka u fiican. Dadka aan habdhiska dheefshiidku jirkooda fiicneyn, gaar ahaan raashiinka cuntada ay qaadanayaan si energy loogu bedelo iyo in saliidda la gubo, ayuu ka caawiyaa, waxtarna waa uu u leeyahay. Si nidaamsan oo isugu xigxigtay in loo soomo sida ay dheefshiidku faa'iido badan ay ugu leedahay, sidaasi oo kale ayaa beerkuna faa'iido badan uu ugu leeyahay, cudurro badanna in laga bogsoodo ayaa sabab ay u noqon kartaa. Waxay isku waafaqsan yihiin, waxay isku racsan yihiin qofku markuu gaajoodo un inuu raashin ku cun inay caafimaad ugu jirto. Saa daraaddeeda dhakhaatiirtu waxay dhahaanbo qofku ilaa uu ka gaajoonayo raashin yuusan cunin, waayo raashinka markuu qofku cuno haddana mid kale inuu ka dabageeyo, mid kale uu ka dabageeyo, wax caafimaad ku jiraa ma jirto. Soonku ma aha ciqaab, ee waa caafimaad. Tartiib uu cilmigu ogaanay maalinba maalinta ka dambeyso, yacni waxyaabo badanaa la daahfuraa. Si kale markaan u dhahno, soonku waxa uu ka hortagaa cudurro weliba cilmigu uusan weli daaha ka qaadin waxa ay yihiin amaba wax sababa. Example waxaa ka mid ah cudurkan Alzheimer loo yaqaana. Alzheimer waa cudur fakshanka maskaxda amaba unugyada naaroonada, unugyada maskaxda in degeneration uu ku imaado, yacni degeneration waxaa la dhahaa in shaqadoodu ay holkab ay noqdaan, unugyada maskaxdu inay holkab noqdaan. Astaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofka xusuustiisii oo soo gaabato, xifdiskiisu uu yaraado. Example waxaa laga yaabaa qofka Alzheimerka amaba waxaa laga yaabaa haddii aad maanta ku dhahda ABC amaba aad dhahda maanta waa Jimco amaba waa Khamiis, waxaa laga yaabaa sekond gudaheedii inuu ku hilmaamo maanta waa maalinta ku dhaho. Amaba waxaa laga yaabaa inaad ku dhahdo ABC inaad u sheegto shan daqiiqo kadibna markaad u imaada maxaan kuu sheegaa dhahdo oo goorma wax ii sheegta kuma aqaano inuu ku dhaho qofkii. Qofkaasi ma waalna soomaalida inta ugu badan waxay dhahaan waan wuu waashto qofkii hadaayaan kuu sheegay. Qofka unugyada xusuusta ee maskaxda ayaa waxa ay noqdeen kuwa aan shaqayn karin. Maskaxda waxaan ogsoonnahay haddii maanta korontada ama si kale aan ahno, haddii maanta annagu aaladahan isticmaalna teknolojiyada telefishinada iyo kombyuuteradu ay yihiin kuwa radiation isku gudbiya amaba xiriir uu ka dhexeeya ama fiilooyin yacni isku xirxira ay yihiin, maskaxdu jirkuna waxa ay leedahay fiilooyin isku xirxira ayay leedahay, unugyadu midkood mid kale xiriir baa ka dhexeeya. Marka isku xirkaasi ayaa howlgab uu ka dhacay, howlgab uu ka dhacay. Howlgabkani waxa keeno iyo waxa sababay ama waxa dhaliyay cilmigu waqti dhowaa wuxuu ogaaday in uu yahay wax genetic ah oo karamazoomka 19aad ee jirkeena in mutation uu ku dhacay darteedii uu soo saaro brotiino qaldan, brotiinadaasina ay noqdeen kuwo gumub isku wada tagay, unugyada nidaamkay u shaqaynayeenna canqalad ku yeeshtay, yacni howlgab ka dhigay unugyadii. Unugyadii marka cudurkan uu sii faafaya wuu sii ziyaadayaa. Soonku waxa uu ziyaadiyaa shaqada maskaxda tijaabooyinkii cilmiga ee la sameeyey, waxaana la ogaaday in soonku uu u wanaagsan yahay xusuusta, gaar ahaanna uu goobtag fiican u yahay sida Alzheimerka iyo cudurada la midka ahba. Waxaa laga yaabaa in xusuustiisu ay gaabnaato oo waxyaabaha qaarkood uu hilmaamo,
waxaa laga yaabaa inuu adigaba ku garan waayo qofkii inuu xifdiskiisa yaraad automatic sidaasuu ku bilaadaa ugu dambeyna qofkii dhan howlgabuu ka dhigaa wuxuu naqdaa qof xitaa sayartaxta aan ka kicino isaga dhan maqana maskaxdiisu aanan joogin buu qofkii naqdaa ugu dambeyn cudurkani mutation baa sababo mutationkanina sabab wuxuu u naqdaa in brotiino kala dan uu jirku soo saaro maskaxdii maskaxdiina markaasi howlgab ay naqoto soonku marka kaalin weyn oo muhiim uu ka qaataa kaalinta uu ka qaataa waxa uu sabab u yahay unugyada maskaxda waqti walba in active ay naqoto waxaa tijaabooyinkii cilmigu uu la sameeyey waxaa ka mid ah dooliga tijaabooyin ayaa lagu sameeyey amaba jiirku tijaabooyinka lagu sameeyey waxaa ka mid ah khubarada cilmigu khaasatan molecular biologistyaashu waxyaabaha ay ku sameeyeen dooliga ayaa waxaa loo dooliga ayaa waxaa lagu qasbay laga dhigay mid gaajaysan waqti badan dooliga ayaa wax cuntaa lama siinin saacado badan saadan adigu dooligii ayaa waxaa la isku dayay in maskaxdiisu la fiiriyo heerka unugyada iyo siday u shaqaynayaan in la fiiriyo maskaxda dooliga ayaa waxaa la arkay inay aad u siyaadeen foktoniga brotiin soo saarista b n d f loo soo gaabiyo in maskaxdu uu active ku yahay oo zaa'id brotiin inay u soo saarto maskaxdu ay aad diyaar ugu tahay maskaxdu markaasi brotiin inay soo saarto oo shaqadeeduna daa'im ay ahaato activenimadu ay daa'im ka dhigto ayaa maanta dooligii lagu inindhay dooligii lagu inindhay haddii marka maskaxdu brotiin inay soo saarto shaqadeedu oo howl maalmeedka ahna inay qabsato ay active u tahay oo ay aad ugu furfuran tahay yacni boqolkiiba sagaashan ay diyaar u tahay qofka aarzimbeen qababa ama cudurkanina inta ugu badan gaajada badan maseejka ee maskaxda loo diray maskaxda maseejka inta ugu badan aadayo wuxuu u yahay mid ka hortag wa weliba keliya aarzimbeer ma ahe dhammaan wax walba xusuus gaabnida keenayo amaba xifdi iska oo gaaban maskaxdu waxay muhiim u tahay gaajada badan qofka markuu gaajoodo maskaxdu qaybo badanaa markaas active naqanayso waayo brotiin in lasoo saaro jinkii u baahan yahay ama example qofka markuu gaajoodo maskaxduna wax la hilmaamo uma jirto maskaxdu waa active ma aha inactive qofkii waxaa laga yaabaa xifdiskiisu waa biluu zaa'id yacni xifdiskiisu waa high level maa wax waa la xifdin karaa wax waa la xusuusan karaa yacni waa bractic oo jinku uu qaadanayo runtii dhinac walba oo bractic uu ka sameynaya hadday naqato xifdiskii hadday naqato kiilada jinka in la dhimo hadday naqato cudurada jinka inuu ka hortago yacni faa'iidooyinka ramadsoonka ku jiro aaday muhiim aaday xaqiiqda ee u tahay macnaha ku jiro hadday ummaddu oo dhan khubaro cilmiyeed ay ahaan lahaayeen runtii waxaa xaqiiqa inay dhihi lahaayeen maalin walba soon ha inoo ahaato maalin walba soon ha inoo ahaato waayo jidka caafimaadka weliba dhaqaatiirtu qaarkood waxa ay sheegeen in soonku unugyada junki in zaa'id waqtiyo badan ay noolaadaan sababay u naqataa yacni annaguna aan dhahno cimrigu barakeeyaa saadaraaddeedu jidku ayuu dhisayaa qofka inta ugu badan in maanta kimikaal la marsado muuqaalkii wejigii fysical wixii dhan ramadaankaa ka kaafin lahaa laakiin ummaddii wax badan ma ay fahamsan oo wax badan ma ay ogaan muuqaalkan waxaa la socda hal xinaalaha waxaad isku daydaa inaad ka jawaabtay jawaabta waxaad ku soo diri kartaa hoos commentiga kureeb amaba waxaad ku soo diri kartaa gmail aniguna qofkii jawaabta saxan ka bixiyo waxaan markaa ballan ku qaaday isbuuca dambe markaa muuqaal noocani oo kale aan soo duubi doono inaan shaashadda soo saaran qofka ka jawaabay saa daraaddeedu qofkaasina aan u hambalyayno runtiina aan ugu jawaabno sida maskaxdiisu active ay u tahay bisha ramadaan oo runtii aad u shaqaynaysa hal xinaale maaha su'aal cilmi oo aqoon u baahan keliya waa hal xinaalo maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso oo aad runtii aad fiirso in heerka maskaxdaadu ay active tahay hal xinaalaha waxaan ogsoonahay in khubaradu cilmigu ay inoo sheegaan maskaxdu lagu kala kontrolo qofkii waxaa loo keenaa eray amaba kelimaa loo keenaa maskaxdaa waxaa lagu xinaa qalabkii waxaa laisku dayaa inuu ka jawaabo maskaxdu siday active u tahay u shaqaynaysaa qofkii la kontroleeno qofka sida toos jawaabta u heli karo maskaxdiisu waxaa la ogaaday inay zaa'id active u tahay u shaqaynayso marka adinkan isku daya oo ka shaqeeya isku daya halxinaalaha jawaabtan hoos kureeba insha allah jawaabta saxdaana isbuuca dambe ayaan iyadana soo dayn doonaa haddii uu abanaali ka noqdo axmed waxa uu shaqo ka bilaabay dukaanka 1-da bisha January maalintii ugu horreysay fiidkeeda waxa uu xisaabiyey in alaabta dukaanka $15 ay ka maqan tahay ama laga xaday sidoo kale dukaanle axmed maalintii xigtayna fiidkeedii markuu lacagaha xisaabiyey waxaa u soo baxday in sidoo kale dukaanka $20 ay ka maqan tahay maalintii saddexaad mudane axmed waxa uu bilaabay in uu il gaar ah ku fiiriyo dadka dukaanka ka adeeganaya waxa uuna ogaaday dukaanle axmed maalintii uu shaqada bilaabay ilaa maanta oo ah maalintii saddexaad in firdowsa odaycali maxamed iyo xaliimo ay si toos ah maalin walba dukaanka uga adeeganayaan firdowse waa gabar 18 sano jir ah xaliimo waa haweenay 2-30 jir ah 7 bilood uurna leh
oday Cali waa 56 jir, Maxamedna waa wiil 10 sano jir ah, balse dukaan la Axmed dadkani kama uusan shakinin wuu ka jeesaday, balse maalin kasta dukaanka alaabtiisii wax ayaa ka maqnaanayay. dacdadani dukaan la Axmed waa uu u dul qaadan waayay ilaa 1 iyo 2 abriil. dukaan la Axmed waxa uu bilaabay in 40 qofood ula sheekaysto maanta. qof kasta waxa uu yiri sidani. iskuulka markaan ka imaado buskud ayaan ka iibsadaa dukaanka intaana xaafadda u gudbin. xaliimo waxa ay sheegtay inay uuq leedahay, shukulaatadana ay aadka u jeceshahay, maalin walibana ay iibsato. oday Cali waxa uu sheegay in wiilkiisa uu caano u soo iibiyo maalin walibo. Maxamedna waxa uu sheegay in jalaato uu ka iibsado dukaanka maalin walibo. mudane Axmed habeenkii markii uu gooyga tagay ayuu fahmay qofka tuuga ah ee maalin walibo alaabta dukaanka xada. maalintii ku xigtayse tuugii waa uu qabtay, booliiska ayaana loogu yeenay. haddaba adiga yuu kula yahay tuuga, waxaana ku siin lahaa 20 ilbiriqsi, balse jawaab ilaa isbuuca dambe ayaa inoo ballan ah, maalinta jimcaha haddii uu eebar dhaqaale ka naqdo. su'aasha kale aan weydiinay ayaa waxay tahay, jinku maadaama waxyaabihii qashinka uu qaatay aan dhahnay carbonhydrate oo metabolism aan dhacayo, sidee baa carbonhydrate metabolismku jinku u dhaca? inuu qofkiiga jawaabo isbuuca dambe. dadka caafimaadku wax ka babantay oo yaqaanana iyagana su'aasheen waxay tahay, sidee buu jinka carbonhydrate metabolism u sameeyaa? fadlan markaa ka jawaabaysid, ma u baahni digestive system inaad sharaxdid. waxaan ku dhahay carbonhydrate metabolism nidaamka inaad u sharaxdid lagaaga baahan yahay ama inaad u soo qoomtid waxaa keliya waxa ay tahay unugyadu sida ay ugu bedelayaan carbonhydrate-ki glucose ay ugu bedelanayaan. waa biochemistry reaction, waa biochemistry reaction-kaas inaa adiguna isku daydid inaad ka jawaabtid ayaa runtii kaagaga baahanay isbuuca xigo. aadaan u mahadsan tahay. waxaan idin leeyahay ramadaanul kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. haddii aad danaynayso muuqaalada noocan oo kale in lasoo badiyo, fadlan subscribe iyo like nagu caawi.